السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرويني مدن الكسو دوادة وروحي دالك يدي بدا من يقصو غاري قد بدا كل دوانة وركيك عاونة وحاكمة مريدة جبوتي دالكا جبانا يا مركل موجي ربيتان كوغا حاجة اسكاشي دينا عتمرتا ويران لحنا قف ايا كل انتي قرح اسميدا منا وكدا عاي دالكا يمن qodobadaas iyo qaar kale waxaad kala soo doontay markeena caawa ee la socda wanaagsan bismillaahir rahmaanir rahiim magaalada nairobi ee caasimadda dalka kenya waxaa shalay laga soo gabagabeeyay shir madaxeedkii iskaashiga afrika iyo jaban oo socday muddo laba maalmood jamhuuriyadda jibuuti waxaa shirkaasi uga qayb qaatay ama uga qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil umar geelle warkacayo wafdi ballaaran ee kimidka ay yihiin wasiirka madaxtooyada qalbisan maalgashiga cali geela abubakar wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ahna fayeenka xukuumadda mudane maxamuud cali yuusuf wasiirka caafimaadka durjama cilmiya cukiye mas-uuliyiin kale shirweynaha si afrika iyo jaban ee tigad ee cadadkiisii lixaad waxay 22-ka shirkadaha afrika iyo jaban ay ku kala saxeexdeen 37 heshiis oo loogu talagalay horumarinta afrika ra-iisul wasaaraha si ra-iisul wasaaraha dalka jaban shinzo abe hadal uu ka jeediyey shirkaasi waxa uu muujiyey rabitaanka jaban ee afrika ay kaga doonayso wada shaqaynta dhabta ah ee labada dhinac waxaan filaynaa in shirkan uu noqdo mid ay faa'iido weyn ka helaan bayacmishtarka reer jibuuti iyo sektor primeri reer jibuuti waxyaaba badan oo dantooda ayaa laga hadlay inaynu ka faa'iidaysano oo annagu dib ugu celinno dadkii aan matalayna ee shambul commerce ku jiray ayaa meesha waraysi aan la yeelanay gudoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka mudane abubakar cumar xadi waxa uu nooga waramay ahamiyadda shirkaasi lagu soo qaaday gaar ahaan qaybta jabuuti khusaysa ee maalgashiga shirkadaha jaban waxa uu yiri murada jabuuti waxay aad ugu danaysanaysaa wada shaqaynta jaban waxaana ay ku rajo weyntahay buuri inuu sii xoogsado iskaashiga maalgashiga ee laba dalkaasi oo sii xoojinaya iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha labada waddan ay wadaagaan waxa uu sheegay in maalqabeeno oo badan oo jaban kasoo jeeda ay kulamo ay la qaateen madaxweynaha jamhuuriyadda intuu uu ku sugnaa dalkaasi ama caasimadda nairobi kuwaasi oo daneynaya in ay maalkooga si buuxda ay u gashadaan jamhuuriyadda jibuuti waxaan sidoo kale waraysi la yeelanay danjiraha jibuuti u fadhiya tokyo axmed cali areyta waxa uu isaguna geestiisa u sheegay in jamhuuriyadda jibuuti ay door muhiima ay kaga jirto qaarada afrika iyo iskaashiga jaban uu dalkeenu uu la wadaago kaasi oo ka dhashay aabu yiri rabitaanka labada madax ee labada dal kuna doonaya inuu sii xoogsado xiriirka iskaashiga u dhexeeya waxa uu sidoo kale sheegay in shirkaasi afrika iyo jaban ay isugu imaadeen madaxda dowladayaasha iyo maalqabeenada waaxda sida gaarka loo leeyahay iyo wakiilada bulshada areedka kuwaasi oo si wadajir ah loogu muujiyey rabitaanka iskaashiga dhabta ay wada shaqaynta dhexmaraysa qaybahaasi wasiirka caafimaadka dr jaamac cilmi cukiye oo isaguna aan waraysi la yeelanay shirkaasi kadib kana mid ah wafdiga madaxweynaha uu horkacayay ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha jaban shinzo abe uu hoosta ka xariiqay caymiska guud ee caafimaadka afrika iyo dadaalada xukuumadahaasi ay ugu jiraan caafimaadka waxaan hadaladiisi ka mid ahaa wasiirka hadalkiisa qaatay hadalka qaatay prime ministerka wadanka jaban wuxuu ka hadlay jotermiya wuxuu ka hadlay eed uga hadlay caafimaadka uu yidhi jaban waxay diyaar u tahay ay u haysaa budget mise maaliyad weyna u haysaa dhanka caafimaadka afrikada caafimaadka oo laga hadlay cudurradan jira waddamada afrikaanka u badankooda iyo maxaan kuri asiroos maladiga sidee loo faafin lahaa ay waddan afrikaanku u wala heli lahaayeen sistemka annaga farxad waxaa noo ah waxa weeyaan madaxweynaha dalka madaxweyne ismaaciil umar geelle fiiradiisu iyo aragtidiisu aad ay u beer tahay wuxuu hore u arkay inaan laga marmin in la sameeyo asinos baadiyana la sameeyo waati taasi
الحمد لله دول أي نوته أيد أي ونكسن تاي أيد وصعته تاسم مركز وبنا ذي كراي مقام بربنا ياب ياخد عيو ديره نعبدا نقول مين ديش كده بيكون رسول بعفة يارن تاسي إلى ما السنغال إلى ما يكررنا وبنا ذي هون يكررنا قريب تاسيس مهدي كمر كلاكي رجي جابان جابان هنا أمبا نكني آه بريميس جابان هون أيد يارن تاسيس دوي وحنا لغا يابا إني جبود نقطة وبنا ذي بيلوت كار أي قادنا إلى بيلوت كار تلوين ده أسيس مهدي سلا لو ولا جالسين لها جيمي وسوي لنا سوس عن لها المجلسنا إن لا جرب جوب لهاي wasiirka madaxtooyada oo qaabilsan maalgashiga Cali Geli Abubakar oo isaguna ka mid ah waftiga madaxweynaha ku heliyay shirkaasi ayaa waxa uu sheegay in shirweynaha tigad lix uu ahmiyad mugweyn ugu fadhiyay horumarka Afrika ee hana qaaday waxana uu xusay in gaar ahaan Djibouti ka faa'iideysatay xoojinta saaxiibtinimada iskaashiga ee Japan taas oo taabanaya dhinacyo badan oo Djibouti si weyn uga faa'iideyso gaar ahaan waaxda tamarta aan qashinka lahayn oo ah higsiga Djibouti in tamartaasi la kaalin geliyo taas oo ka qayb galaysa horumarka dalka iyo dadweynaha waxaana shirkaasi uu dalkeena ka faa'iiday in uu ku soo bandhigo qaybaha iskaashigaasi Japan kaga doonayaan horumarinta iskaashiga saaxiibtinimo gaar ahaan caafimaadka kabayaasha dhaqaale iyo tababarka shaqaalaha waxaana xusay in jamhuuriyadda Djibouti ka heshay iskaashi dhab ah oo xagga arrinta tamarta isbuuc nisinisa kaasi oo shirkada waaweyn oo Japan ah soo degi doonaan Djibouti. Wasiiraha Djibouti u fadhiya Khartoum Ahmed Ali Barre ayaa saaka qaabilay wasiirada tacliinta sare iyo cilmi baarista ee Suudaan Sumeeya Maxamed Ahmed kulankaasi dhexmaray ee Wasiiraha Barre iyo wasiirada tacliinta sare ee Suudaan waxa ay ka wada hadleen xoojinta iyo kor u qaadida iskaashiga waxbarashada sare iyo tobabarka u dhexeeya labada dal dinjiraha Djibouti u fadhiya Khartoum Ahmed Ali Barre ayaa ugu horeyntii u gudbiyay wasiirada Suudaan dhanbaal hambalyo ah uga siday dhigeeda Djibouti wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Dr. Nabil Maxamed Ahmed waxaan intaasi kadib ay ka wada hadleen iskaashiga labada dowladood ay kala saxiixdeen ee ku saabsan furitaanka kulliyadda carbeed oo laga dhisay gudaha jaamacadda Djibouti Dinjire Barre ayaa waxa uu u gudbiyay wasiirada waraaqaha ardayda boortiga ee Suudaan iyo qaybta labaad ee ardayda laga soo daadgureeyay dalka Yemen halkaasi ay jaamacadaha ay ku jiraan wasiirada tacliinta sare iyo cilmi baarista Suudaan Sumeeya Maxamed Ahmed ayaa geesteeda ballan qaaday shan khabiir ah oo ka qayb qaadan doona dhismaha kulliyadaasi waxayna u rajaysay guul iyo shaqo dinjiraha iyadoo ay la xiriirto isku diyaarinta galitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee sanadka 2016-17 tani iyo shalay waxa kulliyada iskuulada ay raahay magaalada madaxda ka socda hawlaha ololaha nadaafadeed ololahaasi nadaafadeed waxaa ka qayb qaatay codsiyada ciidamada kala duwan sida ciidanka booliska ciidanka jidarmariga ciidanka qalabka sida iyo ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka ilaalada jamhuuriga iyo kuwa dabdamiska hawlahaasi nadaafadeed ayaa waxay yimaadeen kadib markii wasiirka waxbarashada qaran ee tobanka xirfada mudan Mustafa Maxamed Maxamuud uu ku nama u la qaatay saraakiisha sare ee codsiyada ciidamada kala duwan kaasi oo ay ku heshiiyeen in ay ka qayb galaan ciidamada dalka ololaha nadaafadeed ee la isku diyaarinayo galitaankaasi dugsiyeedka cusub xogeyaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaran ee tobanka xirfada mudan Maxamed Cabdalla Maxayuub oo weheliyaan wafdiyo ballaaran ayaa kormeer ku maray iskuulada ay hawlaha nadaafadeed ay ka socdaan waxaa xusid mudan in wasaaradda waxbarashada qaran ee tobanka xirfaduhu ay u dhameystirtay dhammaan qalabyada nadaafadeed ay ku hawlgalayaan wasiirka waxbarashada qaran ee tobanka xirfadaha mudan Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa soo dhaweeyay firfircoonida iyo ka qaybgalka codsiyada kala duwan ee ciidamada qarkis marka way noo mahadnaqeen annagoo noo mahadnaqnay marka waxaanu shaqeynay waa dalka iyo dadka weyn iyo marti qaranka aanu shaqeynay
يدوى قيب كتاهي ديار قروغا سي مساند دوكسيات كا سند كانيه فود نغوصو هيا دوكسيادا وحبرشو دالكا وحاكا بلامتي هاولها نديفنتان ده ده دوكسيادا سي قول كدخل دوكسيادي سيكو يالايا وحاساكا لغا دقاجي هولغل لغود نديفن يو دوكسيادا سي وحان هاولها سي دقاجي برفكتور كا قول كاسي وكاشاني والدادا يو ارداد دوكسيادا سي كجرا وحان اوچو غي اغاسميو دوكسيادا سي ولغو تلقلين ارداد لغو دياريو ديغان نديف وسروه وحبرشيده برفيق قبل كدخل مدن محمد الشيخ وحسن أي قادة دكسية داسية أي هبلوه نهلا نظافة ذات كسعودين وحنا وهوسك حريق إنسان وهبون أي وسعدان حول هسي نظافة ذات أبو دولدات كدلين تي عيارها وكاشن أي هاي دفنيا بأي وحرم طهر مركب وشو أي حفظة شناد عاصمة دكوق من قابية مناسبة دفرتان كأقوم كرسي كوساب سنت وبر حق عفمت كترن كأولو تلقل دلير ذا طبرة داسية أي وحا لبلابي سقال كي بيشن يؤود وحنا كسي سعنيا حرم طهر مركب وشو إلا أي كود سبتمبر طبرة داسية أي وحا وكوساب سنية هي وعي جلين قومي وبارة أولو تلقل دلير ذا إن أي كفو قادان ammada droga iyo rabshadaha nooc walba leh waxana looga macni bixiyay dhalinta in ay wax badan ka ogaadaan caafimaadka taranka wiilasha iyo gabdhaha eno kamida quartier 2 pekadouz quartier 5 iyo quartier 7 soo marnay maanta anagu dambaysa nagu waxaan iga leeyahay soo dhawaada avis de participation aujourd'hui de votre participation à ces sessions d'éducation sur la santé sexuelle et reproductive des jeunes. qodobada caalamka aniga hayno waxaa kamida ugu yaraan 60 qof ayaa ku dhimatay qara xismadaamin ah oo ka dhacay xarun military oo ku taala magaalada Koonfurta ee Cadan ee dalka Yemen xaruntaasi ayaa ahayd mid toobar ay ku qaadanayeen ciidamada dawladda taageera dawladdaasi weerarkani ayaa ku soo beegmay xal la doonayay in la soo afjaro colaada ka jirta dalkaasi Yemen tan iyo 17 bilood taasi oo u dhaxaysa xulafada warkacay Suuudigu iyo u taageersanaya Suuudiga ciidamada dawladda daacadda u ah madaxweynaha Cabdirabe Mansuur Al-Haadi iyo jabhada xubtiyiinta waxaana mas'uuliyadda weerarkaasi sheegtay kooxda Daacish qaramada midoobay ayaa sheegtay in ka badan 60 kun oo qof ay ku dhinteen dagaalkaasi ka soo dhaayo halka 2 milyan oo kalena ay ka barakaceen ciidamada Liibiya ayaa bilaabay howlgalkii ugu dambeeyay ee ahayd in ay dib u hantaan qaybaha magaalada Sirta ee gacanta ugu jirta dowladda ilaaha jabhada Daacish ciidamada daacadda u ah ee dowladda Liibiya ayaa ku guuleysatay in ay dib uga riixaan dowladda Islaamiga meelaha ugu dambeysay Sirta kuwaas oo gacanta hore uga jiray dowladda ilaaha Liibiya ayaa ku hawlgelisay kun askari ah kuwaas oo loo gol leeyahay in ay dib uga soo qabsadaan magaalada Sirta ee gacanta ugu jirta kooxda Daacish dhalada qodobkaasi baa ugu dambeeyay warbixin dalka iyo dibadda naga soo gaaray aad baad maasta dhaqan la socoteen intaan war kamid aan ku dhigno nabadgelyo iyo amaan Allah